السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب بيال شكرا لكم مقصد الفيديو ومركوبات إمر لبعضة إليك سكو أليك يا مهدى على صاحب بيال وحكا عطسان هي هدية إذا ورأي إن صاحب بيال أو وحان ربع إن أنقاذ لقاء فنانة دي وينيد ما حكوا لها ماريان مرسل أو فانكي قبل قبيسها بينك حلقها معناها حبين كان عاوة هذيك عن فا كوسو قد بنا الفيديو كان ويكرر سهل لكن فيديو وقت قدو بين بحرية سيدا أوجد صاحب بيال وي قبل قبيسي وحين تريد تو طالبة أما قبي أهم بفانكي و... إن كاستو أو عين مرهرين إسكت ديسو مانتا أو عين نقطي وايل أما مارت دي جيري دي أما قبر جيدي بقى يوسو لغاتي دي قفكو قفكو مربا مركا أو مارت وعمر جيسي سو ديرانا يو wuxuu u sii dhawaanaya geerida ama qabriga uu sii dhawaanaya sida ogeyd horta dambigeeda iyo dambi waalidkeed bay ilaahay dhaafarto waa fanaanad Soomaaliyeed waxaan dhig karnaa wax badan boo weyno soo halgantay qof Soomaali ah maanta dad tahay Maryan Mursal maanta way ku soo halgantay sawtuna waxa ay tahay waxa ay ahayd inta Soomaaliyeed inta dawlad Soomaali ah ina soo martay ayaduba kamid ba ahayd macnaha inta ay fanaanada ahayd ba total ba intaas way kamid ahayd sawtuna waxa ay tahay fanaanku marka uu yahay fanaan de qaran marka uu yahay wuxuu kamid yahay dawladda xilligi barasmaadkan waxa kamid yahay dawladda abtuna waxa kamid yahay sida ugu waa qof wadaniya oo qayb la xal ka soo qaadato marar badan dalkeena macnaha sida uu dhismi lahaa dhirigelinta bulshada Soomaaliyeed ay marar badan ka soo qayb qaadatay sida ugeed waxaan laana dambigeeda Allah dhaafo dambigeeda Allah dhaafo ugu soo wada qoro soo duceeyay horta haddaan u dhahno macnaha waan taariikhaynayna ama maartay de intii ay fanka ku soo jirtay oo waayay ay soo qaadatay ayaan ka shakeynayna macnaha bil lama dhamayn karo macnaha taariikhdeeda qofkaas macnaha marka heestadi ugu horeysay ee ay qaaday ee heesta maanta ugu dambeysay heesadii de waa wax taariikhda galay oo maartay waxa de 12 aan idin soo koobi karno ama aan idin tilmaami karno malaha hees kasta oo ay qaadan wax ay leedahay taariikh bay leedahay heesada anigu aan la yaabo ee mucjisooyinka wax ka mid ah heestana ka mid ah arkaysan dalkeena u diida ceeb idinkuna diida ceeb heestaas macnaha aniga aariya beegadan xaqiiqda kulli waxa qiyaasaya heestaas iyo heesa kale oo ay leedahay oo fara badan in ay ku jiraan janaalo ajnabi ah marka iyada Maryan Mursal waxaan maayay dadka internationalka ee fogaaday in ay ku jirto bal taas waxaan doonayaa in laga jahil bixiyo maayo Maryan Mursal ma dadka ajnabiga macnaha fogaaday ee fankeedu de ajnabiga gaaray ka mid tahay internationalka ku dhaha mise Maryan Mursal fankeedu wali waa local oo Soomaalida bisu ku yahay bal taas waxaan doonayaa inaad iga soo jawaabtaan saaxiibayaal waxaan kaloo doonayaa maxay u darnayd macnaha fiidiyo kan macnaha marka ay ka hadlayso ay leedahay macnaha xaafada ay cideedu degto hadda kalena baa ilaabina bal Maryan Mursal qofka noocaas ee qiimaha leh ee macnaha Soomaalida qiimaha ku dhex lahaa ayada iyo fanaaniin badan oo aad wada ogtihiin bo oo aan hadda daashiga ku yallaba oo Cumar uu la kamid yahay waxa ahaayeen isku hayb bay ahaayeen waa dadka maanta 0.4 ka ah ee maartay ee maxaa ku la gacan bidixaynaya ama hoos loo dhigayo macnaha xaqoodi iyo macnaha waxa ayagu ay lahaayeen hoos loo dhigay ee Soomaalidu ay xaq kartay ka mid yihiin sida ogeyd waxa macnaha aniga aan la yaabay oo maartay de aan yare ii cuntimi waayay ayaa waxa ay tahay waxa ay cuntumay waxa ay tahay mar ay joogtay Hargeysa xaafad ay macnaha
ereedu ay degan yihiin oo daamilan ayay waxay kaga hadashay in macnaha xaafadaas ay aad iyo aad u dibacsan tahay oo macnaha qaab dhismeedkeeda iyo qaabka dadka ay u degan yihiin macnaha fool xumida ay aad iyo aad macnaha ooga cadhoota. Marka qurbanimo fanaanadaas maadaama oo hadda maanta takalana aan idin ogeysiiyo maanta fanka waxay oga baxday wax kale maa waxa lasoo daristay arin caafimaad baa lasoo diray. Arrin caafimaad ayaa la soo diristay sidaa awgeed bal fanaanadaas waxaan doonaynaa Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaan idinkoon macnaha qabiilo iyo waxaas maaragtay afar qabiil iyo waxaas aan fiirinayn u fiiriya Soomaalinimo iyo muwaadinimo u fiiriya fanaanadaas berri haddii ay xanuunsato oo hospital ay gasho yaan laga soo dayrin oo aan la dhihin maanta daryeel baa halkaa ku haya fanaanadaas. Sidaa awgeed qof kasta oo muwaadina ama dowlad ku jiro ama maaragtay ama mas-uul ahow ama mas-uul ha ahaanin fanaanadaas xil baa inaga saaran aan ilaashanno caafimaadkeeda ilaa inta maarata waqtigeedu ka gelayo haddiiba aad noolaataano macnaha dee adduunkuba intaas sii socdo fanaanadaas ha la ogaado xaalkeeda ha la ogaado. Waan ognahay macnaha fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo waxa la arka macnaha laga dayrinaya caafimaadkooda oo laleeyahay macnaha daryeel xumo ayay maarata isbitaal meel xun yaallaan caafimaad darro ayaa meel xun ku haysata waxaas nooyo ceeb bay ugu tahay Soomaaliya kowdhaha waxyaabaha noocaasa aan ka digtoonaano oo dadka dadkeena maaragtay qiimaha ku dhex leh aynu maaragtay aynu ogaano xaalkooda dembigeeda iyo dembi waalidkeed ba ilaaha dhaafarta waa fanaanad Soomaaliyeed waxaana dhihi karnaa wax badanba way noo soo halgantay qof Soomaali maanta hadaa tahay Maryan Mursal maanta way kuu soo halgantay sababtuna waxa ay tahay waxay ahayd inta Soomaaliyeed inta dowlad Soomaali ah ina soo martay iyaduba ka mid ba ahayd macnaha inta ay fanaanada ahaydba total ba intaas way ka mid ahayd sababtuna waxay tahay fanaanku marka uu yahay fanaan dee qaran marka uu yahay wuxuu ka mid yahay dowladda xilligii barasimaadkana waxay ka mid ahayd dowladda abtunoona way ka mid ahayd sidaa ugeed waa qof wadani ah oo qayb lixaal leh kasoo qaadata marar badan dalkeenna macnaha sida uu dhismi lahaa dhiirigelinta bulshada Soomaaliyeed ayaa marar badan kasoo qayb qaadatay sidaa awgeed waxaan leenahay dembigeeda allah dhaafo dembigeeda allah dhaafana ugu soo wada qoro soo duceeyay horta haddaynu dhahno macnaha waan taariikhaynaynaa ama maaragtay de intii ay fanka kusoo jirtay iyo waayihii ay soo qaadatay ayaan ka shakaynaynaa macnaha bil lama dhammayn karo macnaha taariikhdeeda qofkaas macnaha marka heestadii ugu horreysay ee qaaday iyo heesta maanta ugu dambeysay heesteedii dee waa wax taariikhda galay oo maaragtay waxa dee kow iyo laba aan idiin soo koobi karna ama aan idiin tilmaami karna malaha hees kasta oo ay qaadan waxa ay leedahay taariikh bay leedahay heesaheeda anigu aan la yaaba ee mucjisooyinka wax ka mid ah heestana ka mid ah aad arkaysaan dalkeenna u diida cayd idinkuna diida ceeb heestaas macnaha aniga aad iyo aad bay uga dhan tahay xaqiiqda kulli waxaan qiyaasayaa heestaas iyo heese kale oo ay leedahay oo fara badan in ay ku jiraan janaalo ajnabi ah marka iyada Maryan Mursal waxaan maanay dadka internationalka ee fogaaday in ay ku jirto bal taas waxaan doonayaa in laga jahil bixiyaan mayo Maryan Mursal ma dadka ajnabiga macnaha fogaaday ee fankeedu dee ajnabiga gaadhay ka mid tahay internationalka ku dhaha mise Maryan Mursal fankeedu weli waa local oo Soomaalida bas ku yahay bal taas waxaan doonayaa inaad iga soo jawaabtaan saaxiibayaal waxaan kaloo doonayaa maxay u darnayd macnaha fiidiyowkan macnaha marka ay ka hadlayso ay leedahay macnaha xaafadda ay cideedu degto hadda kalena maxay ilaabina bal Maryan Mursal qofka noocaas ee qiimaha leh ee macnaha Soomaalida qiimaha ku dhex lahaa ayada iyo fanaaniin badan oo aad wada ogtihiinba oo aan hadda daasheega kow iyo laba oo cumar uu la ka mid yahay waxay ahaayeen isku hayb bay ahaayeen waa dadka maanta point four-ka ah ee maaragtay maxaa ku dhahay la gacan bidixaynayo ama hoos.